kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qaybtii 215-aad ee barnaamijka tubta nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono xuska maalinta caalamiga ah ee nabadda ee 22-ka Sebtembar. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Fadxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegaystayaal, inta aynaan gudagelin barnaamijkeenna, balan si kooban u qoraansanno muhiimadda ay leedahay maalintan caalamiga ahi. Wadamada xubnaha ka ah golaha guud ee qaramada midoobay ayaa sanadku markuu ahaa 1918-kii waxa ay meel mariyeen in 22-ka bisha Sebtembar ay noqoto maalin caalami ah oo lagu maamuuso nabadda adduunka si dhammaan badadyowga iyo sucuubta caalamka oo dhan loo fahamsiiyo qiimaha ay nabaddu leedahay. Sidoo kale waxaa muhiimadda maalintani ay tahay in laga fogaado nooc kasta oo rabshada ah, sidoo kale la joojiyo colaadda iyo dagaalka. Waxaan si gaar ah barnaamijkeena ugu eegi doonaa doorka maansada iyo suugaanta noocyadeeda kala duwani ku leeyihiin nabadda. Waxaa dhowaan dalka looga dhawaaqay hooyga maansada Soomaaliyeed oo ah barkulmise suugaanyahanka iyo gabyaga Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan qorshayaasha lagu hormarinayo nabadda iyo arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Iyadoo taageero looga helayo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha mashaariicda ee UNDP, ayaa waxaa la hirgeliyey website lagu ururiyo gabayada Soomaaliyeed laguna soo bandhigo gabayada ugu dambeeyay ee ay curiyeen jiilkan cusub. Waxaa la qaban doonaa tartamo gabay ah oo sanadla ah, iyadoo abaalmarino kala duwan lagu doonsiin doono halabuurayaasha ku guuleysta tartankaasi sanadlaha ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaano muhiimadda iyo ujeedada ka dambeysa hooyga maansada Soomaaliyeed, ayaan waxaan barnaamijkeena ku marti qaadnay Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guura oo ka mid ah abwaanada hormuudka u ah xarunta hooyga maansada Soomaaliyeed. Abwaan Guure, ugu horeyn ku soo dhawoo barnaamijka tubta nabadda. Su'aasha ugu horeysan rabi inaan ku weydiino waxa ay tahay, maadaama aad ka mid tahay xaakinada tartanka abaalmarinta gabayada Soomaaliyeed ee sanadkan, maxay yihiin heerarka iyo waxyaabaha salka u ah kala xulista tartanka iyo qaabka abaalmarinta lagu bixinayo? Sidaas dadka lagu kala saaraya amaba lagu kala qiimeynaya? Sanadkan haddii alla ku rooyaa tartanka, abwaano badan ayaa ka qayb gelaya oo kala xulista ka qayb qaadanaya. Abwaano badanna waa ay ku tartami doonaan Allah haduu yiraahdo. Waxaa lagu kala saarayaa dee suugaantu waxay leedahay miisaan iyo qaafiyad, iyo haddii alla ku rooya habdhac ayay leedahay. Marka waxaa lagu kala saarayaa haddii alla ku rooyahay shuruucda sudegsan suugaanta, oo haddii alla ku rooyahay qaybaheedu aada u tiro badan yihiin. Loomana kala saarayo haddii alla ku rooyahay gabay iyo geeraar iyo masafo iyo jiifto iyo bah kasta oo suugaantu qayb kasta oo ay leedahay waa uu ku tartami karaa qofku. Marka dhammaan hoyga maansada haddii alla ku roon yahay bahda abwaanada sanadkan uu haddii alla ku roon tartanka u qabanayo, waxay uga qaybgeli karaan dhammaan suugaanta qaybaheeda kala duwan. Marka waxa lagu qiimeynayana waxa waaye qofkaas suugaanta uu tiriyey, miisaankeeda, qaafiyadeeda, habdhaceeda, iyo haddii alla ku roon yahay sargooyadeed. Sidaas ayaa lagu qiimeynayaa, iyo suugaanta sunuxurka iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Intaasaa lagu qiimeynayaa alla haduu yiraahdo. Marka sidee ayay dadka gabyaa uga mid noqon karaan tartanka gabayada? Sidee bay socodsiyada kusoo gudbin karaan? Waxay kusoo gudbin karaan haddii alla ku roon yahay codsiyadooda hoyga maansada Soomaaliyeed oo email, iyo haddii alla ku roon yahay YouTube, Facebook, Instagram, dhammaan social media-ha haddii alla ku roon yahay ay kusoo gudbi karaan. Waxay kusoo gudbi karaan si toosa oo live-a, intaba haddii alla ku roon yahay waa ay kusoo gudbi karaan. Marka waxa waaye waxay haysaan fursad ballaaran, ninkii meel fog jooga iyo ninkii meel dhow jooga, intaba wiil iyo gabar. Wax shuruuda oo aan ku xirayna ma jirto. Suugaanta nooc kasta oo uu rabo, oo haddii alla ku roon yahay qaybaha suugaanta ayuu qofku uga qaybgelayaa tartankaas. Mowduuc gaara oo ka hadal la leeyahana ma jirto. Hadduu jacayl tirinayo, iyo hadduu wadani tirinayo, iyo haddii uu tirinayo guubaaba tirinayo, haddii alla ku roon yahay dhammaan suugaantu inta ay ka kooban tahayna aragtidiisa waa uu ku dhiiban karaa. Laakiin waa inay noqotaa suugaantaasu mid akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo adabkeeduba uu suuban yahay.
suugaan inay noqoto ku saleysa waa inay noqota sidaas way waliba waxaan aad u taxgelinayna dadka ilaaliya dhaqanka Soomaaliyeed waxaan kala taxgelinayna dhalinyarada waxaan taxgelinayna dumarka intaas ba si gaar ah u taxgeli doona abaan goor marka maxaa gabay ka dhigi kara gabay aad wanaagsan masana la wadaagi kartaa tix ama ba dhowr tix oo kamid ah gabayada aad adigu aadka ugu jeceshahay gabayada Soomaaliyeed waa tir badan yihiin horta gabay waxa gabay ka dhigi kara hadii alla ku roo mowduuc oo taabto iyo meesha uu ka hadlo kaba soo qaada maanta qof kasta oo Soomaaliya markii laga hadlo xurriyadda Soomaaliyeed wuxuu soo xasuustaa sareeyo manus qamo aan sidu yahayege kana siibkana saare markii Cabdulla Sultan uu dhahay qof kasta oo Soomaaliyo wuxuu soo xasuustaa markii xurriyad uu maqlo hadii alla ku roo Cabdulla Sultan qabyaalad iyo dagaal sokeeyo iyo markii uu maqlo qof kasta oo Soomaali wuxuu soo xasuustaa Cabdullaahi Sultan markii uu dhahay tuksi mala qabyaaladi waxay dumisay mooyaan marka hadii alla ku roon yahay markii la yiraahdo suugaanta yaad ugu jeceshahay anigu aan qiimeeyana waxaan aad u jeclahay naftu doqonsana damac waalana waxay doonto beri ku diri oga dantu ka adaga labada istardaray dadka dhibi oga risaqeeba ku diiday ka duruksana nimow dunyo siinayo deeqo dhowa taa waxaa daliil u ah haadka samada duuliyo diinku waa usbaan calaf siday diintu lagu tiri dayaxana hadhaafe qeyrka darajadu helay rabbi kama daahine dadaal gaari doontidi heeskaasi iyo abwaankii sameeyay ayaan ugu jecelahay suugaan waxaan u jecelahay sida uu inta qofka u sheegay waxaan alla u qorin inuusan helaynin oo haddana wuxuu u sheegay waxa uu helayaa inay ku xiran tahay dadaalkiisa waana xaqiiqada nabta qofka waa inuu sii niyad jabin oo uu ogaado qeyrkiisa wuxuu helay haduu dadaalo inuu heli karo marka suugaanta aan jecelahay waa ay tiro badan yihiin waxaan kaloo jecelahay soomaaliya soomaali baa leh sareeda hadday ku waarto haddii salac iyo dhib gaaro samaanteed iyo xumaanteed soomaaliya soomaaliya leh marka suugaanta aan jeclahay ma koobi kare calaa kulli xaal dardaarankaygu wuxuu yahay sida su-aashaadu ahayd gabay muxuu gabay ku noqon karaa ama maasa maasa ku noqon kartaa ama geeraar geeraar ku noqon karaa ama heesees ku noqon karaa nuxurka aad ka hadlayso inuu ku habboon yahay waxaan kaloo jeclahay maanta taagan oo qof kasta oo Soomaali oo damiir lo markuu wax la yaabo arko oo wax xusuusta heeska la yiraahdo maskaxda laga abaaro aad buu mahadsan yahay kaasina dhageystayaal waxa uu ahaa Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure oo ka mid ah xaakimiinta tartanka abaalmarinta gabayada Soomaaliyeed ee sanadkan waxana uu waramayay barnaamijka Tubta Nabadda walina dhageystayaal waxa la socotaan qaybtii 250aad ee barnaamijka Tubta Nabadda balse aan markan eegno fanaanka R maanta oo isaguna ka mid ah suugaanyahanada qaybta ka ah hoyga maansada Soomaaliyeed waxana aan ugu horeyn weydiinay bal inuu noo sheego sababta uu isagu qof ahaan u taageersan yahay dhismaha bogga amaba bejka hoyga maansada Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxa uu rajaynayo in lagu guuleysan karo marka dhidibada loo taago horta waa hoy ama meel loo baahan yahay waayo waxaa jirta baahi xagga kaydka suugaanta iyo murtida Soomaaliyeed ah inkastoo ay jireen bara bulshadeed oo hore loo isticmaali jiray laakiin weli hore uma arag meel laysugu keenay abwaano bulshada Soomaaliyeed ay taqaano sida abwaan guure oo kale abwaan tarasho oo kale caashaluul oo kale iyo gabadha xaawa la yiraahdo iyo kuwo kale oo badanba marka inay noqoto bara bulshadeed oo lagu kaydiyo suugaantii Soomaaliyeed hore iyo tacusub imikaba waa meel u baahan wax loo baahan yahay taageeradeedana mataqaanaa anu muujinayo ma noo sheegi kartaa sida mashruucan dhismaha hoyga maansada Soomaaliyeed uu ku yimid muxuuse yahay doorka hay-adda UNDP ay ku leedahay hirgelinta hoyga maansada Soomaaliyeed walaal waxaan u maleynayaa horta dad u shaqeeya hay-adda ina fikirka la yimaadeen
waaniga xataa layla yimid oo la yidhi fikirkaasa wadnaa isuu kuleeyahay ana waxaan ii aad buu la wanaagsan fikirkaas waanan taageerayaa. Marka hay-adda UNDP Soomaaliya barnaamijyo badan oo hore u hirgelisaa jiray oo waa intooda badan wacyigelin yihiin xagga mataqaanaa xiriirka ama isu soo dhaweynta bulshada iyo hay-adaha soomaalidaba inay inta badan ka shaqayso. Marka kolley maadaama loo baahnaan doono xataa barnaamijkan uu loo isticmaali doono barnaamijyo wacyigelina lasoo gelin doono, waxaan u malaynayaa kolley inay isku wada xiran yihiin. Marka xaggaasay kasoo abaareen saanti anigu jeclaa. Hooyiga maansada Soomaaliyeed fursad ma u noqon karaa hal abuurka jiilka soo koraya? Sidee ayay is uga faa'iideysan karaan? Welibana sidaan anigu maaragtay xogta u helay, waxay noqon doontaa bare bulshadeed oo abwaanadu ay maamushaan iyagu, oo ay abwaanadii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa dambaba ay isku arkaan barnaamijyana ahay ka hirgeliyaan. Haddu abeedin internetku adduunkii wuu yareeyey, qofka geeska afrika jooga iyo qofka mataqaanaa adduunka dhinaciisa kale jooga ama maraykan ha joogo ama meelo kale adduunka ka joogo, internetka laga xiriiraa. Marka bartan bulshaduna waxay noqonaysaa bar bulshadeed oo abwaanadu ay soo bandhigaan murtidooda iyo sugaantooda iyo xataa waxaa la siin doonaa fursado dhalinyarada cusub ee sugaanta Soomaaliyeed xiisaysa meelay tartano loogu qabto oo ay ku soo bandhigaan murtidooda iyadoo loo abwaanadii hore iyo dadkii sugaanta Soomaaliyeed xildheerku ahaa sida idaajaa oo kale ay falanqayn doonaan sugaantooda, lana siin doono abaalmarin kuwa mu-aansooyinkooda muteesteen abaalmarintaas. Haduu abeedmo. Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal. Waxa uu ahaa fanaanka R maanta oo qayb ka ah bogga hoyga maansada Soomaaliyeed oo dhowaan la hirgeliyey si loogu kaydiyo gudahanba gabayada Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd kuwii hore iyo kuwa cusub intaba. Markana dhegeystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ambaasador Aamina Maxamed oo toddobaadkan socdaal ku timid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulamo kala duwan la yeelatay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Ambaasador Aamina Maxamed ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqday in ay dardar geliyaan qabashada doorashooyinka dalka islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Aamina Maxamed ayaa intii ay socdaalka ku joogtay magaalada Muqdisho waxa ay kulamo la qaadatay hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, waxa ayna taageertay dadaalka ay haweenku ku xaqiijinayaan in ay helaan kaalintooda, iyadoo u sheegtay inay madaxda Soomaaliyeed ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan in la hubiyo in haweenku ay heleen qoondadooda 30% ah. Markana dhegeystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegeysanno hees ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo lana meelmariyo qoondada 30% ah ee loo asteeyey haweenka Soomaaliyeed. Heestan waxaa si wada jira ugu wada luqeyn doona fanaaniinta Caashakiin, Saadiyo Sharaf iyo Ayaan Wadani ee ka bogasho wacan. Yo
waa tahay dhegaystayaal heestaasi ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo qoondada haweenka waxa ay u dambeysay barnaamijkeenna YouTube-ta nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigu ah Fadxi Maxamed Axmed fadlan noo soo gudbi aragtidiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennuna YouTube-ta nabadda hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefannada adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.